dawladda Itoobiya ayaa hambalyo u dirtay shacabka reer Soomaaliland doorashadii daha furnayd ee ay galeen. Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa sanadkii ugu dambeeyay isku dhawaa iyadoo ay wada galeen heshiiskii safgarada taariikhiga ahaa Raysal Wasaare Abiy Ahmed iyo madaxweyne Biixi. Itoobiya ayaa waxa ay rajaynaysaa madaxweynaha cusub ee ay shacabka reer Soomaaliland doortaan inuu heshiiskaasi la sii anbaqaado iyadoo Soomaaliland أي أقوان سعالم يكو بدلان إيسا فريسين كميلاتري أدي سأبابا أي أهمبليو أدرتاي شعبك جمهورية دا سومالي لان يدو سوغ إيسا مدحوينها أي دوران دونان همبليو دا يتوبية أي أكدغان إن أي تاهي ودن كي يوغوه الرئي أي عالم كا إي ودن مدى ديريس كلا سومالي لان با همبليو أدرا يدو أن لوغان ننغو ليستح إي قبي قبي دا دورشة دا سومالي لان دولة دا يتوبية وحا أي نقون إيسا صاحب دبا أو دو سومالي لان سيتاكا تاكا انا ولا صعدا دقدقه قيدا كا صعدا iyo guuleystaha rasmiga ah ee haatan Soomaaliland ma jaraha u qaban doona waana sababta ay hambalyada u dirtay ila wareediyada ayaa sheegaya in Itoobiya ay doonayso sidii ay ula shaqayn lahayd ee heshiiskaasi uu sii anbaqaadi lahaa madaxweynaha cusub ee ay Soomaaliland doorataa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro ayaa si rasmi ah loo ogeyn ilaa iyo haatan ka guuleystay inkastoo ay guulo kala sheeganayaan dhinacyada oo uu kulmiye sheeganayo guulo waaweyn oo uu ku hoggaaminayo doorashada halka uu xisbiga wadanina horeba uu sii sheegtay inuu doorashada ku muqooniyay dhigiisa kulmiye oo uu dabaaldegii aamusa sameeyay si kastaba ahaataba wadamada deriska ah iyo kuwa dunida ee siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliland ku xiriirsan tahay ayaa Itoobiya ay noqonaysaa wadankii ugu horeeyay ee shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland u soo dira hambalyo doorashadii daha furnayd ee ay u dareereen 8:40 saacadood ka hor 13kii November taasii oo si guul ah ku soo dhamaatay iyadoo haatanna la sugayo natiijada doorashadaasi iyo sidii loogu kala guuleystay Soomaaliland ayaa la filayaa inay doorashadani 33 sanadood ka dib u horseedi doonto aqoonsi caalami ah kaasi oo ay sugeysay muddo dheer tacab badan soo gelisay xukuumadda haatan waqtigeedu dhamaaday ayaa sameysay dadaallo waaweyn oo ay ku soo jeedisay indhaha caalamka Soomaaliland waxaana la filayaa in guul taariikhi ah uu gaamin doono madaxweynaha la doortaa